وحنو أرقنا أيوة هالوضع أفرن تاسنا وحوي يحصل صيد

and mm -hmm.

ka qayb qaatay sidii loo nabadeylahaa waxay sheegtay in boqol iyo siddeetan iyo sideed kun oo askarta ciidamada wadankeeda dumar iyo rag iyo dadka lo farsamo yaqaanaa ay ka hawlgaleen waxay ugu yeedhay shan iyo conton howlgalood ama operations oo ku yaalla afartan wadan taasoo ka dhigan inay yihiin wadanka ugu ballaarhan ee bixiyo ayo tiri dhinaca nabad ilaalinta caalamka kana qayb qaata

sidaas ayuu sheegay dhanka kale ra-isal wasaaraha wadankaasi ayaa aflabadi yaadhay waxa uu sheegay in dunida oo dhan wadamada isku haleynayo oo dhan ay dhabarka u jeedisay ra-isal wasaaraha wadankaasi mater peshian ayaa yidhi aniga waxaan ka xumahay ayuu yidhi in aan idi iraahdo dalaalkii aanu saaxiibka laahaynoo ruushka ugu horeeyo

a kamid tahay xoojinta ciidanka wadankaasi azerbijan iyo ina yeeshaan gacanta sare iyoin lagu caawiyo troniska iyo qalabka kale a ugu baahaya goobaha la isku muto ee dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca dagaalka ay ka dhacaan intaas waxaa lagu daray in dowladu ay sii wadi doonto waa sida loo sheegay turkig taageerada iyo baritaarka qalbaynta iyo xoojinta milatariga rbajn